السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أقارئ هذا وضع هذا وضع برنامج كبار برنامج كجيك ما يبقى ديرة كسارة دعونا كونفرج البيت أولاً هاي سد مشروعي أو كورونا فيروس كمجال هذا بيدبر لكفول ياي أو إلا هذا معركة والرباط أيونه والكديارين لهاين مجال هذا بيدبر حلوون كسوون رك أوديت أو معركة أرنتاس دبا قال كسو بيعان لكن وزارة عثمان كي بريس كوين لرنتاسي ساس اوكا لماي با واربحين سين كوهاين ديك مدحو دور ويبديكي كسوغن عاي على بناي هو قامياي او مغالادة بايدابها كويجهان او ماركتاي بايدابها مبحين لفتا قران او سينو كسي ويجهان مغالادة مقدشة او ماركتاي ايه سي ديك ديك لن كويري سي ديو سي لهان كويري لهاي هلوانة دا قابكي لن حول لهاي ايوني برنامشدي او نبات انولول يه ديار ستي وسي لن شرح لهاي saas oo kale maayba meelunku dowa doogna ilaahay inna xariisa shaqo qadoogi xalay degmada weejid ku dhii iyo nay dadka ka dhimaday ee diyada ma sintin meelisin no fiirsay tan bogga joogto culso barnaamijkana markasta siisin la dareer tan maayba isku dabradaana baada AMAANDHOOREY garas channel iyo tuna media ee da markasta nasiin ku mahdagan sida siin barnaamijadaana isin in fiirsaasan oo aan ka tahantin ee diyada ma sintin magalada baydhabo ee caasimadda koonfur galbeed ku meel gaarka ah ayaa xilligu mayba kasugona reg oo maaragtay dabagalka soo biyaayaan mashruuci oo hordhaan Lunsadey ee orlanka tala galay ee corona viruska mashruucaasay oo magaajay la eray ee corona virus ee corona virus response project ee mashruucaasay oo iyo biyaayaan hay'ada oo maaragtay ee oo maaragtay UN iyo suuqalada midowga Europe iyo hordhaan magaalada Baydhabo may baahan deereey wafdo oo dawladda federaalku ku dareeray oo iyo dabagalka soo biyaan ku reedan wal jawaabey madiyo koonfur galbeed la kuway warbixinta iyo gudbiyan iyo geek magaalada Baydhabo may baahan deereey rigaasay gudigaasay oo iyo dabagalka ee oo maaragtay baarahaayaan arantii mashruuci koonfur galbeed lug fuli walaay report ee lagu diyaariyay iyo oo report hordhaan uu gudbinay iyo haysadan dadkaasay oo ah magaalada Baydhabo intii wal mashruuci ee lagu fuliin beesada coronavirus oo lan ka tala galay guriyaal la gad gadaday national gabesadi in badan iyo iska galsanayeen albana iyo lafta garan markii dambana maaragtay sidii kumeel lan geeyay lama kumeel lafta garan usu gaadnay okay may basin sheegana intii rigaasay hadda magaalada Baydhabo iyo kusugoon iyo la kulmeen wasaaradda caafimaadka iyo bari isku weel iyo arantaasay iyo tari walaan shaqul uu kulana ma leeyahay walaan ognaan ma leeyahay arantaasay maaragtay dadkii shaqulka kulahay ay weydiyo isaas daraadiye xiraabtu may ba hadda fadhiga la ka dhigina wasaaradda maaragtay maaliyadda sida il wareedyada oo maaragtay in sheeg ada wasaaradda maaliyadda wasaaradda caafimaadka ku tirsan oo una maaragtay meelaysayniin ka jaran iyo hanin gudbiyan may banni sheegana intii arantii madaga la iska leeyay jeer wasaaradii maaliyadii hadda roorahayte baan iyoona wal injarni hadda dhoobta fadahayte laakiin meel lan fidiyo walaagi hadhiiban leey wal lahayn aan lahayna arantaasayno oo maaragtay in sheegada sumad xumi iyoonay ee maaragtay eeb eed iyo eed umhun ku koy doonto oo koonfur galbeed oo dhan saameey doonto waana arantaasay usu ka tagrafali lafta garan iyoonay intii usay la xalmaal qodobka lamaad oo barnaamijka oo ku hadal doonaa qiyaaray mayba waaye halay degmada weejid mayba ku dhiyay qalalaase mise weerar oo nay Arsenal haye iyo weerar haminkii lise markii hayti isla markii uu reportka gudbiyay mise hadigne saas oo kale markii Arsenal iyo meelaha galay mayba magaalada number 1 niga Elborka jeey ku galay ha ku rideen ilaa iyo nay lama baasuuka lamadi baasuuka iyo meelaha ku rideen iyo mayba sababtay intii oo nay ay gerey abaaray oo maamo oona ilaa 70 jir ah dadkii halgamyaalkii oo deegaankan halgamiye u commit hayti oo maartay qadiida degle mirafla maamulki maynii dan ah halgamiye commit hayti yemeelo jirnaayti naxdin daraadiye meelan in ka dhimatay saas oo kale ragii arsan lahaayeen miinooyin iyo maaragtay duugan haafada oo ajuuraan kale kasoo iyo ka duugan yaa hiraabtun saas oo kale mayba ka dhimaday gabar ka dhimatay gabar kaleedna maaragtay ka dhaawantay gabarta dhimatay iyo nay gabarta dhaawantayna ay ba maaragtay oo u breen nuro lan leero oo nay hilibka degmada weejid gooryo arito toosi dhali toon usi abtan ay walaalis ya dhali halay degmada weejid intaas ku dhii meel la ku gali oo eedamada ku galeenna may bal la sheegay intii ay meel hor dhaan eedamada deganay oo laakin talihi usub oo meel la magacaabi usu meel eedamada isku bii halayti oo
ku guri muujini hoos weerar meelaha gaada uu soo ogaay iyo nay hoos maartay ee farsamo xuma haytay oo maaragtay in sheegada meelun in badan la deganaay meel kale ay degay soo sari ee muujini laakiin may bal sheegay intii xalay meeli hordhaan idmada deganaayeen heejel ha ku galay oo maaragtay lambas uu kula akridi saas oo kale maaragtay xaafada oo kumid ee ilaa hadda maaragtay lagu shakiyeen intii iyo xalay meena ka duugan intee dhimatay ilaayna hareysa intii maaragtay ka dhaawantay ilaahay caafiye lana warka kale oo uu sii hayna aqyaaray mayba waaye gudigii oo maaragtay dib u heshiisiinta mise gudigii oo degmada weejid dib u heshiisiinta jeen bahi oo albanay hoggaamiyay xudur ku suganaayeen yarriitan kanagadan magaalada Baydhabo oo hadda hawada ka jiraan gudigaasayna mayba haka afar afrayna ragii oo maaragtay xilbanaanada hayeen golaha deegaanka ku tirsanaayeen lita hayeen oo hordhaan maaragtay in sheegada shaqo joojinta la kusoo bi kureed madalis qabsaday iyo maaragtay mowqifkaana mu nagaadaan aran gudoomiyaha baarlamaanka mayba soo bi halay faatixaysiin aqriyana siin tuugan xillo oo doorasho la jira xillo oo hadal iska qabsado may roog raal haada walaan isin haddo isin siin hay dhibaato ay sheegasan may fayl haada la haytelay waqti hor intii aan sheegdan wala ku bedel lahayn laakiin haddii xillo doorasho la roog xillo oo kala gurala rooga maaragtay nooral haada faatahada siin maraan ee wayta toogi almum rigi maaragtay oo shaqo joojinta ku soo bii shaqo joojinta iyo ku soo bii culayska saarnaayeen way ku qaaday yoogeen faatahay meel lan kamari afar afar lan maray sidii maaragtay la toogi maamulkiina may balaray oo lan sheegay gobol maaragtay walaal walaagi oo maaragtay mashaariic baahan sidiisii hordhaan deganayteen 98 mise maaragtay in sheegada digale miraflanti meel deganayti sidii hordhaan lan qibiyay isku ku faylayeen qibiyay walaan haddii wal ku dambay dhinay leer sidii la iska rahay saas oo kale mayba la sheegay intii oo nay beel u kur yeena maaragtay 88 maaragtay in ka adkaysatay intii gudoomiyaha gobolka walan hayni oo ka qanaan oo iyo on weelo doon intun dhibaato la kasoo bi intun had gudub ay la kasoo bi intun taqrafal ay la kasoo bi hoob saas lan weelana maaragtay in sheegad iyo maaragtay iyo kabeer doonan mise ku fiirsada doonan hirshabeel intii oo lehelyan iyo nay iyo nay kelinki lihaad intii oo nagadano Ethiopia ka beeran intii oo maaragtay dhidonto hoob si degdeg ah intun lan ku jawaab way gudoomiyaha baarlamaanka oo maaragtay in sheegada arantaasay garalteen maaragtay in sheegada dhibaato badan la siin jeey sidii madaxweynigii aan nagade maaragtay la hadalay oo raal la hadal si degdeg ah maaragtay wafdi la siinka dire oo nay arantun haliyaan u sii leey laakiin il wareedyo hoosaad ee oo la helay ayaa maay sheegayna intii oo maaragtay la qorsheeyay lanki toolhay gudoomiyaha gobolka Bakool iyo fadaan intii oo wargad la hangaro xil ku qaadis ku soo bi eediyada ma santing meelis inoo fiirsadaysan mayba waaye jukto alaso badreeb waaye maaragtay kanaalada AMAANDHOOREY channel garas channel iyo tuna media yanoo fiirsadaytan anoo boosharo inaan siin gudbiyay eediyada ma santing assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.